الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لما الشعب يقع قبل كستناك قال عن مقالة عارق قابو وعنكو السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا ذياد وقم هدنا غيا شعب يقع قبل كقال عن عارق قابو سيدان لقياسي كرين ايه ايسو صوبحان ايسو صوبحدين ايدينك وامي ديسم اهلياد بوما ستي خلابو شيء وحان الارقاو مره روح ديسي سو سلام معها وحان الارقاو بره روح ديسي ما ترى وحاقي جسين انا عديسين ولا ليال هي من هذا حسب وضني وين مدعي شعب الصومالي لان قال هذا الشعب السمن او وحو البكسمن او حقوق كسمن او دريتش كسمن او حلال كسمن هي من هذا يريد واتاس هي من هذا حسب كل من وحوي واتشيغان شيغانت مين ولا غادا من دي ما عارفو بدلينا انا وشيغانتا من نمو سو من دي ما تاغيرو سو سو مالا من دي ما تاغيرو سو سو مالا شيغان هاي ما تاغيرو ولا ليال قبل كني وقبل كي اكسو دي ابو ياشين ايك aynu ka soo farcannay ay ka soo jeedaan kuna aasan yihiin waa halkii ka bilaabanto taariikhda Soomaaliland. Gobolkani wuxuu leeyahay taariikhda weyn, waa halkii Soomaaliland ka ukuntay. Soomaaliland waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag. Haddaynu obtirsano dhammaan reeraha Soomaaliland ka obtirsada awow yeesho halkan bay ku aasan yihiin sow sidaas maaha. Sidaa daraaddeed gobolkani wuxuu inoo leeyahay muhiimad weyn oo taariikhi ah. Uu halka ka bilaabmaysay taariikhdii Soomaaliland. Gobolkani waa gobolka dhulahaan ugu weyn Soomaaliland. Gobolkan walaalayaal, marka la eego waddanka wuxuu ka yahay 400% waana gobol leh khayraad fara badan. Kow, wuxuu leeyahay bad weyn oo dheer, wuxuu leeyahay dekedo caan ah oo xiis iyo mayr ka mid yihiin oo taariikhdeena ka mid ah. Waa gobol ku habboon kalluumaysiga iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badda. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in dhammaan dekedii caanka la soo nooleeyo oo ay ku jiraan xiis iyo mayr. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu kobcinno khayraadka badda si aynu uga faa'iidaysano. Gobolkani waxa uu leeyahay khayraad aynan ka faa'iidaysan oo Alleh berigii ugu dambeysay ee Soomaaliya ka shaqayn jiray. Waxa ugu badan ee laga sameeyo furniture-ka waxaa laga keeni jiray gobolka Sanaag. Kama ina faa'iideysa Soomaaliland haddaynu nahay. Insha Allah barnaamijkii waxaa ku jira in looxa aynu ka faa'iideysano oo warshado looxa iyo waraada cadcad aynu isticmaalno laga sameeyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobollada ugu khayraadka badan marka la eego xoolaha nool ee aynu dhoofino. Wuxuu leeyahay dhul aad u ballaadhan oo ku habboon in si casri loogu dhaqo xoolaha. Insha Allah waxaynu bedeli doonaa si aynu xoolaha u dhaqanno. Waxaanu noqon doonaa gobol qaniya oo hilibka iyo xoolahaba aynu ka soo saarno.
gobolkani wuxuu leeyahay khayraad aynan ka faa'idaysan oo beeyada ah. Beeyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan dunida. Insha allahu laga tahriibin maayo beeyada halkan, warshadaha beeyada halkan baa laga samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolkani wuxuu leeyahay macdano fara badan oo aynaan sidaba uga faa'idaysan. Dadku waxoogaa dhagxaanay ka gurtaan gobolka Sanaag, laakiin waxaynu u baahannahay noogula jirta barnaamijka sidii khayraadka macdanta looga faa'idaysan lahaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshaha waxaa noogu jira, maadaama uu yahay gobolka Sanaag, gobolka ugu fog marka la eego caasimadda, in madaarkii Ceergaabo dib loo dhiso. Haddaynu madaar helana, waxaanu samayn doonaa dhiirigelinta dalxiisayaasha ama reer Somaliland ama dunidaba halkan in noqoto xarunta dalxiiska Somaliland. Waxaa noogu jira barnaamijka inaynu dhammaystirro waddada Ceergaabo ee qabyada ah ee halkii xeesti kaga tagay weli joogta. Waxaa ka wadnoo qorshaha in dhammaan jidadka halbowlayaasha ah ee Somaliland oo ugu dalbadnaan doonto gobolka Sanaag la sameeyo. Gobolka Sanaag waa gobol ku wanaagsan beeraha, waxaas leeyahay wuxuu soo saari karaa cunto ku filan Somaliland iyo dalal badan oo dunida ah. Waxaan dhiirigelin doonaa in biyahana aynu xidhno, beerahana aynu samayno, kana faa'iidaysano khayraadka halkan yaalla. Walaalayaal, waxyaabo badan oo kala siman tihiin dalka ayaa jira oo dabuldhac ah, oo ay ka mid tahay biyola'aanta, oo ay ka mid tihiin caafimaadku, ay ka mid tahay waxbarashadu. Dhammaan adeegyadaas waxbaanu ka qaban doonaa. Waxaanu soo marray tuulayaal badan ama magaalooyin badan oo gobolka Sanaag ku yaalla oo aan lahayn xitaa MCH hooyadu ku umusho. MCH waa laga yaabaa lacagtiisu inay noqoto $40,000. Xukuumadda kulmiye meeyarada qaarkood Hargeysa iyo Berbere iyo maalintii $50,000 oo qaadama laga yaabaa maalintii MCH ma dhisi karaan haddii la doonayo in dalka la hagaajiyo. Sanaag waa gobol fog, sidaa daraaddeed dhakhtarkiisu wuxuu u baahan yahay inuu noqdo dhakhtar kafeeya dhammaan baahiyaha caafimaadka ee gobolka. Inkastoo xukuumadda kulmiye ku celcelisay dhowr jeer inay malaayiin dollar gelisay cusbitaalka Ceergaabo, miyay ka muuqdaan malaayiintii? Ma ka muuqdaan? Waa inaan 5 milyan baanu gelinay, 10 milyan baanu gelinay, miyay ka muuqdaan? Anagu been ka sheegimayna waxaanu doonaynaa in dhammaan adeegyada loo dhammaystiro cusbitaalka Sanaag, dhammaan degmooyinkana loo sameeyo markay ugu yaraato meel hooyada ku umusho. Dadkeenu wuxuu badan yahay reer guuraa. Waxaanu soo noolayn doonaa iskuulladii hooyga ahaa ama boardinka la odhan jiray ee uu ka mid ahaa iskuulka caanka ah ee Dayaxa. Waxaanu ballaadhin doonaa jaamacadda Ceergaabo. Waxaanu u dhammaystiri doonaa dhismayaasha iyo dhilbaarmanada jaamacadda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu wax ka qaban doonaa inaanu biyaha ka qabtirno dadka oo riyag la qodo oo biyaha socda la xidho oo biyo xidhina la sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, maadaama dadkeenu u badan yahay reer guuraa, sanad walba waxay nagu dhacda jiilaal iyo abaar inaga laayo dadka iyo xoolahaba. Imika 30 sannadood baynu ahayn Somaliland,
wax qorshe loo sameeyey ma jirto in lagaga hortago abaarahaas ama kayd bidiyood ha noqoto ama kayd dawo ha noqoto ama kayd raashin ha noqoto. Soomaaliland waxaan u sheegaynaa inaanu samayn doono hay-adda ka hortaga abaaraha oo abuuri doonta kayd qaran oo calaf beeri doonta abuuri doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, nolosheenni waxaa geliyay cidhiidhi sicir barar. Nin awendheeg la yidhahaa sheegay wuxuu yidhi kulmiyo waxaa iga soo baxay xukuumaddan u tagay waxaa ku yidhi sicir bararka maxaa ka qabanaysaan, waayo xukuumaddii igu tiri waxba ka qaban mayno. Waddani sicir bararka waxbu ka qabanayaa insha allahu qiimaha lacagta uu soo celin doonaa Soomaaliland, awooddii bangiga dhexena uu soo celin doonaa si loo xakameeyo lacagta iyo maamulka lacagta intaba. Barnaamijka xisbiga milix baa taagantiina ma wada akhrii karo, laakiin waxaa ku jira maadaama aynu ognahay dhallinyaradeennu inay shaqo laadahay oo arrintaasina dhibaato weyn ku tahay, barnaamijka xisbiga waxaa ka mid ah inaanu samayno oo la abuuro xukuumadda wadani shanta sane hore 15,000 oo shaqo